Soomaaliya dad saasoo ogaadaan ee garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labadeeyada baan ku wada jirnaa aniga iyo iyada anoo bilaa xijaab oo baakiir oo waxaan ka jeexan xiran iyo iyadoo garan cad xiran baan ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas Assalaamu alaykum subax wanaagsan maali wanaagsan duur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isusoona qadanba xiise leh waa anigoo awlaalkiin maxamed buskud halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena maxamed buskud official haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysona soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horey una daawado haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta quruxda badan sharafta badan horey noogu xirdheed fadlan waa ku mahadsanta la sii joogitaankaaga like saar like ta nabadoonka youtube-ka nabadoonka ayaanta nabadoon iyo masoo qartaan nabadoonka youtube-ka liketiisi aa lagu wada hadlen like ta noo saar saas ma aan suulka hoosana ilaa suul kor noo saar waa dhiirigelin waa ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena like ta nabadoonka ayaan lagu wada hadlinaa waa ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena maalin kaloo cusub maalin kaloo qurux badan isu soo noqo dambo xiise leh adigoo caafimaad qabay anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laaban alxamdulilah waaye muuqaalkan inaan ku fogaada ma rabo ramadaanka gabagabo waaye markaan allah naga aqbalo cimri aan ku dhammaysanana allah na siiyo dhammaantuenba insha allahu waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka inaan wax yar ka dhaho muuqaal yaroo hadda ay soo duubtay safiya tusma waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho computerka waaye muuqaal yaroo safi tusma hadda ay soo duubtay oo ay fariin ugu direyso farxii kaba yare ayay fariin usoo direysaa ayaan dhaweyda ogeeday kiiskii kaba yare markay soo gashay ay tiri waa inaad soo hadashid arrinta anagaa rabno inaan xalino haddaad soo jawaabi weysidna dee annagaa sida adiga kaba yare unbaa si soo gashay kolley dad badanna waxay dhahayeen kaba yaro maadaama ay safii sheegtay in dad badan sawiro iyo fideo gabdho caana uu ka haayo ninkaas cabdicajuun malaha magacaba i gembinayo ane kaba yare snapkata way ku sheegtay dad badan ay lasoo xiriiray waxaa sawirada laga hay waxa fideoda laga hay caanka maadaa ku jiro adig kaba yaray an muhiim fariin usoo dirtay safii tusmo wax yar ila dhegeystay ila daawada maya aan soo bilaabo asalaamu calaykum fidiya waxaan u duubayaa farxiya kaba yare farxiyay saad ogtahayba anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin laakiin sawir ayaa ka maqan safi ayadana oo ninkaas gacantiisa ku jiro waxay tiri sida hadalka aan ka dhadhamiyey safiya u diray fidiyogan sawir aniga inta kaa qaaday qof uma dirin okay waaba soo sheegay inaan soo qaaday anu sawirkaasan qaaday wuxuu ku jiraa alaabta anigayga maqan ka hadlayga ku jiraa marka waxaan u duubayaa clibkan waxay tahay yacni sawirka screenshotka oo farxi kaba yara ay leedahay oo garanay wadataa bay tiri iyo anigana screenshot aan ka qaaday mobeelkayga apple i dgeyga wax walbo ii dhaco baswaadadeyda wixii oo dhanba ninkaas baa haystay okay qofkii wax iisoo diro toos a say ugu dhacayeen muuqaalkii dheeraa bay ku sheegtay ku dhaaratay safi tusma dhegeysta marka aniga ma ahan waxaan sheergareyay haddii lasoo sheergareyo social media soo galo aniga ma ahan waxaan faafiyey aniga ma ahan waxaan qofkaas u diray waa wax aniga kuwa iga maqan oo ku jira okay fidiyaha sawirkaasi uu soo baxo isna the video is a picture is a screenshot picture is a telefonkeeda iyo telefonkeygu qoran yahay labadeennaba aan ku jirno aniga iyadaba aan ku jirno wada hadlayno haddii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo fideo ma ahan waa sawir oo safiye tusma iyo waxaa wada hadlayay kaba yare sida muuqaalka hadda hadalkeeda laga fahmayo screenshot bay ka qaaday waxay tiri ninkan sixir buu igu haystay madiidu igu haystay yaa la hadlaysaa yaa maqlosa intay aad xaggee socoto qofkii screenshot iga soo qaata wixii oo dhan qofka la hadlaya itus marka waxaa macquule in ay tiri waxaa la hadlayay kaba yare screenshot ka qaaday ee ninkii maxalay sida ay ku aragtay ama meesheeda xataa wixii soo galaba adig kulays dhegeysta ayuu ku jiraa ummadda soomaaliyeed saasa u ogaadaan garan cad bay xidhan tahay
waxaan ku dhahdaa labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyada anoo bilaa xijaab oo baati yaroo waxaan ka jeexan xidhan, iyo iyadoo garna aan xidhan baan ku wada jirnaa. Haa, sawirka labadooda ku jiro ya, safi tusmo keliya ma ahan, kaba yare oo garan cad xiran iyo anoo baati yar xiran oo madaxayga qaawan baatiga dhinac ka jeexan yahay. Sawirkaas haddii social media la soo geliyo, haddii meelaha lagu sheergareey, ogow waxa iga maqan fiidiyooyada iyo alaabta iga maqan oo ninkaas xaggiisa jirto ayuu ka mid yahay ee waxaan aniga sheergareey ma ahan. Yes, waxaa waaye digniinay sii bixinaysaa lacalatu social media soo galo. Okay, marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum. Okay, sawirka waa hadduu soo galo dee social media, tusmo fiidiyogeeda shalay siday ku sheegtay oo dheeraa, waxay tiri baaswaadadeyda wixii oo dhanas ahaaye, wax walbo oo la ii soo diro gabar walaashay fiidiyo ii soo dirtay, hadda koor sawir screenshot ka qaaday, wixii oo dhan waxay tiri meesha mobeelkay ku dhacayeen uu qaadanayo. Tan kale waxay tiri yacni dad baan la xamin jirnay, yacni waa labada qof haday sheekaystaan oo abwaaniin ama fanaaniin waxay doonaan ahaadaan ciyaalka xaafad yihiin, youtuber haddii la yahay, youtuber haddii la yahay, xataa tusaale ka soo qabo maanta qof kale haddii la hadlay youtuberkaas inuu hebel saas way bilaahi saas qana oo dhanaan samayno, saaxiib haddaad tihiin gaar ahaan dadka jeceylka ka dhexeeya, qof waa la isla xantaa, qof waa marmar waa la galaa, bani aadam aan nahay, inkastoo xaaraan tahay. Wixii uu qaadi jiray bay tiri screen recordu ka qaadi jiray, uu duuban jiray, qofkii aan xamanay ayuu u diri jiray si aniga uu iigu diro qofkaas oo aniga qofkaas aan kala goono. Qof walbo iga agdhow uu baabi'inayay tiri. Yacni calaamada ugu xun waxaa waaye xasidka, calaamada lagu garto waay qofka cadowga waxaa lagu gartaa ehelkaagii asxaabtaadii dadkaaga o dhan u rabaa inuu kaa jaro adiga keliya uu ku haysto. Marka kaba yare waa maqashaa haddii sawirkaas uu soo baxo oo meelaha la soo geliyo, ama hadduu ninkaas kuu soo diro, yacni labadiin isku kindiraayo ma ahan wax ayada ay social media soo gelisa fi tusmo, waa wax ninka xaggiis ka yimid. Ila dhegeystaal mar aan nagu celinaa codkeeda. Farxiya kaba yare, farxiya saad ogtahayba anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaaday, laakiin waaba soo sheegay inaan soo qaaday anu sawirkaasan qaaday. Wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan, ka hadlayga ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clibkan waxay tahay haddii fidiyaha sawirkaasi uu soo baxo, isna the video is a picture is a screenshot picture is a telefonkeeda iyo telefonkeeda ku qoran, labadeenaba aan ku jirno aniga iyadaba aan ku jirno wada hadlayno, haddii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo, ayuu ku jiraa. Ummadda soomaaliyeed saas u ogaadaan, garan cad bay xidhan tahay, waxaan ku dhahdaa labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyada anoo bilaa xijaab oo baati yaroo waxaan ka jeexan xidhan, iyo iyadoo garna cad xidhan baan ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum. Farxi kaba yare waa maqashaa annagoo dhanaan maqalno, markhaati ka ah shalayna way ku dhaaratay muuqaalka safi tusma ay soo gelisay, bis wabilahi towfiiq. Yacni qofka maanta hadduu kusoo waco whatsappka ama shaashada sawir u saaran ama adigana kuu saaran, iski haddii caddeyn kasoo qaad, aawa itus yaa la hadlaysa, war farxi kaba yaraan la hadlaya. Hadday dhaha tusaale itus screenshot kasoo qaad, qof la haystaan ahaa bay tiri. Aniga dhan waa dareemi kartiin qof weyn oo saas yani wax meesha soo gal sixirkan uu jiraa. Screenshotka wii adday ka qaaday qofkii aan la hadlayay, nambarkeeda iyo nambarkiisa iyo qofkaas asigana, markaa la hadlaysa kaamirada dee gurigaagaa joogtaa mugta, gurigaaga joogtaa baati garan aday wadataa ma ahane, ayadoo nuuda xataa dardu iska hadlaya qofkan, ayadoo si madaxeeda tinteeda kala jeedjeeda iska hadlaya. Sawirka screenshot ka qaaday iyo intay qofkii la hadlaysay iyo magaca iyo kaamirada kala hadlaysay, ninkii sidaas loogu diraa yani si lagu qanciyo, waxaas kalsooni darada meeshaas gashaan la yaab, yaa la hadlaysay intay jirta intay kabaad cudur waxaa waaye dadka qaar ku dhacwa, kaasna ma aha kalsooni, waa kalsooni daro. Cudur aan u aqaana aniga maseerka sidaas oo kale waali wa, dad waxay ku leyin maseerka waa jecel, ma ahan jecel. Marka maamo weyn oo Maraykan joogto oo waxay rabto samayn karto nin sidaas, yani Afrika day joogto gabdhaha wixi rabaa laga samaystaa mugta xur oo wax kiri ay dhigi karto, waa dareemi kartiin sixirka iyo madiidada ay sheegaysa xaqiiqo waay meesha waa ku jiraan. Okay, marka kaba yare annaga kusoo gaarsiinay safi tusmo kusoo gaarsiisay
walaasha waxay ugu talagashay maaha inay xumaantaada faafiso, inay waxa sheergareyso ee ninkay ku qancinaysay in ay adiga kula hadlayso. Wabilahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi meesha kusoo. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.